والله arrimaha ciyaaraha intaysan bilaabanin ka hor ayaan dhaqdhaqaaqoodii iyo wadatashigoodii si aan toos ahayn ula socday 24 bishii la soo dhaafay sanadkii tagay 2023 2023da anoo jooga magaalada Muqdisho ayaa hoteelkeygii Dikaal Hotel waxaa igu imaaday wasiirka dhalinyarada iyo sportiga dowladda Soomaaliya Maxamed Barre iyo wasiirka dhalinyarada iyo sportiga Koonfur Galbeed Salmaan ayagoo aniga iyo ayaga aan isla fadhino ayaa ayaga waxay igu dhaheen madaxweynaha Koonfur Galbeed hoteel uu degan yahay oo isla xalana dhexdeeda ah oo lira AR hotel ayaan aadeynaa Cabdistaar oo muquwatna aniga markaas qorshahayga ma ahayn madaxweynaha Koonfur Galbeed inaan arko lamana ballansaneen labadii wasiir sidaas u soo raacay waxaan fadhiyay kulan looga tashanayo ciyaartoyda Koonfur Galbeed in la keeno magaalada Muqdisho si degdeg ah labada wasiirna kulanka way fadhiyeen anigana waa fadhiyay madaxweynaha Koonfur Galbeedna wuu fadhiyay madaxweyne Cabdulcasiis wuxuu u ekaa nin raba ciyaaraha gobollada dalka tartanka magaalada Muqdisho ka dhacaya Koonfur Galbeed in qeybteeda ka qaadato aaduuna u dhiirigelinayay labada wasiir wuxuu dhahayay aniga diyaar waxaan u ahay wax kastoo aad iga soo baahatiin marka telefoonka waa idin furan yahay ciyaaraha si buuxdaha loogu qayb galo haddiina idinka badiyana waa maaragtay ogolaada haddaad badisiinna dadka idinka badiyey iyo idinka yaan xiriirkiina iyo isdhexgalka bulshada iyo dhaawac soo gaarin dardaar noocaasuu bixinayay marka muddo kadib ciyaarihii sidii ku bilowdeen Koonfur Galbeed tartanku waa ka qayb gashay isdhexgalka bulshada kaalin ayaa shacabka reer Koonfur Galbeed ee magaalada Muqdisho ku nool waxay kaalin ka qaateen sidii ciyaaraha si buuxda oo xamaasad leh u dhacaan ay u socdaan ayagoo aan wada arkaynay calanka Koonfur Galbeed inuu ka babanayo stadium Muqdisho dadka ugu badan taageerayaasha ay ahaayeen reer Koonfur Galbeed wayahay marka ciyaartoyda xulka Koonfur Galbeed dhaawacyaha soo gaaray basa la weeraray marka hore hadaan xaaladooda ogaano waa sida xaaladooda daa warkayso xaaladoodii aad baan ula socdaa shalay markii la weeraray galabtii shalay maghribkii mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya telefoonada isku maqalnay oo ugu horeeyo taliyaha nabadsugida Soomaaliya Mahad Salaad mahad arantii asigoo la kaashanaya laamaha dowladda qaybaheeda kala duwan taliska booliiska gobolka Banaadir maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda NISA oo qaabilsaneed amniga ciyaartoyda ayaa wuxuu maaragtay ku dhaqaaqay in ciyaartoyda Koonfur Galbeed uu ku booqdo saaka subaxii hoteelka ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho sida la socotid saaka isla subaxii 7:00 iyadoo la jirta ayaa gudiga sportiga olombikada Soomaaliya iyo wasaaradda dhalinyarada sporti dowladda Soomaaliya waxay soo saareen qoraal wadajir ah oo ay ku sheegayaan 3 maalmood in la xakiyay ciyaaraha gobollada si loo xalliyo waxa soo gaaray reer Koonfur Galbeed waxaa ku xigtay gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xafiiskiisa ku qaabilay wiilashii dhaawac ahaan arkaynay ayagoo la qaabilaya laga hun yahay waxa dhacay dartooda ciyaaraha dib loogu dhigay marka go'aanka ku noqoshada Koonfur Galbeed ayaan haddana caawa maqlay oo berri 3 saac subaxnimo in diyaarad loo kireeyay magaalada Baydhabo lagu celinaya marka ayadoo wax la xalin lahaa haddii lagu degdego ka bixid ciyaaro meel fiican maraya waa kalgo'id bulsho waaye arrintaas aniga raalli kama ihi waxaan rajaynayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan inay soo fargeliyaan ciyaartoydaas aysan berri ku noqon magaalada Baydhabo lana xaliyo dhibaatada ku dhacday wayahay taliyaha sirdoonka iyo hay-adda NISA Mahad Salaad ayaa u tagay gudoomiyaha gobolka ayaa sidoo kale la kulmay wasiirka dhalinyarada ciyaaraha marka waxaa la leeyahay dhinacyo kale ayaa arrinta ku jira oo sii horinaya oo arrimo siyaasadeed u dan leh marka arrimaha ma jiri karaan way jiri karaan ciyaartoyda marka hore waxaa ka maqnaa oo lagu soo daray markii ugu horeysay ay ahayd qaatumo ayadoo qaatumo lagu soo daray haddana qaatumadii dib loogu saaray sabab buuxinta dhinaca ciyaaraha shuruudahooda ku saabsan
كدب بنتلان ايا حرير سياسة صوماليا سياسة دولة فدرال كي معامل بنتلان واسكا حما دارشري بنتلان ومرس لو جري بنتلان ويبي اسكا دي دبا وحيا ما اي دي دي ساسكا بطنا عيارهين ويكو ترستي مركو والبيه كرا عرن سياسة دي دا كو دحك جرت انكا فير كوم فرقل بيه نليرا دا كمغناشها كالنتا اسدحقالك بولشادة هير بنتلان اي كما غيهين واح شقل اح كم كمل لهنين مقالة مقدشو عاصمات دان درس لان هاي داد كيني وغبادان وحي كنو لهين مقالة مقدشو مقالة مقدشة معامل كومفور قلب درس لاح فكر اي قفت بنتلان اي كما غناشه هيري ان ما عركتي ما انتن عيارها درته دان غبانو عانيقا ديار اميه ايدا كبحتان كاس مقالة مقدشو عيارها سبري عيارتو يسبري كبحيني قادتنا فكر كالفوغينا يسنحقل كبولشدة واي ويهي أرنتان إن سيدي باريس لوغو سمين كرا حلبانا ما انتي كهال لي كلان كي قولها شعبك سي آدهي وعن باريين فالكان إن فوشحون مركا إن سيدي هيا دها أمانكو أرنتان باريتان كو سمين كرا هيا دها أمانك إيا مامول كقوبل كبناد ما انتوي كشيرين واحد نعي وعلاقا واضحات لي عيارتويد وحا إلالينا هي أدن بتسوغدة داد كي غوش عز قابل سنة تليه نبتسوغي دا ماه الصلاة اللاو قاعدي معامل قبل كبنادر وحوشري تليها بوليس قبل كبنادر معلن مهدي إيو تليها نبتسوغي قبل كبنادر مهدي واربع إيو لامها كالوي قابل سنة ماركا حالنتي ايا لوغو دو جري سدح معلومات نبكو سوغار درتي يا ارتويد كونفور قلبت يا راها gobollada dib loo dhigay iyadoo la tilmaamay in toban iyo lix bishan ay dib u bilaabanayaan marka wixii kugu dhacay xalinteed hadii lagu jiro oo adiga aad wixii kugu dhacay iyo boogtaada dhaqadeed iyadoo lagu jiro boogtiyo gacanta lagu hayo dhaqadeed hadaa diidligama dhaqay boogtiya kugu weynaanayso marka aragti siyaasadeed ma aha إن وشي حالينتو هذا الوجود إن عدنا لسي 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 حالي وزارة دليارة إيارها دولة صوماليا وزير محمد برع هذا نقوم هذا علي بايا استحقال كبولشة يوري حرير والله ده سلو أمها ريي ما أكتر هاي جرانكا كرد أكتر استاديو مقدشو وح اسكوي مدد جارايا هل مليون إلى شنبقل هل مليون إيشان بقول إلا ماريي عن هل قفنا كل منين وحان صومرني وقتيو داد معركتي بي ال سارن أو ركاب مينو لك عيسو أو بسكي انتو قبطي أو معركتي دادكي أي وادا غو غوين ما انت هدي دكان أنجوكنو أو لإلالييي إيرتوي إنا سن مينو للك لو قلنين إن ربشرة إيسان قرون كل حقب سنين إن هو بيال أن غصو قراعين إن بمقع عميد أي كبت بادان ما أنت أنجو دقحان بريتنا دقحان دي وحي اسكوكو بدل إيسا لما دي قفو دقاشين إني قعمتو دي اسكوكو إلبهان وإسفيران ويا أنا لكن وحالي عرنتان عرنتان هرمر سياسة ديد واي هرمر كان سياسة ديد يان لغو بيالين لكن دينا عيدا مدى أمنيقا سو مسؤوليت كما سارنين سو قد أمنيقا عيارتويدا هذا تيجين بعدين إذا عد الشمالة إذا بدأ أمنيها وحاجرة إنفورميشن لي هذا ورصبحات أو معلوم والبلاغ قد بيو أمنيها يروح حقوسه وقطعي أو مدعوينا صوبان لو قد بيو ريبوت كاس مدعوينا لو قد بيو حاجرة حالي لما موبايل ماشي لو قاطي حالي لما قف ماشي لو دعوعي حالي إذا ما وردي كجرا قلا صورتي مركع أمني سوقيسو waxba ku jira oo amniga xalaynay oo ku dhex jira marka hadii wixii maartay qiimeyn in lagu sameeyo loo baahan yahay waa ku celinaya maanta waxaan joognaa in bas dhaqaan lagu tuuro shalay waxaan ka soo gudubnay in bas meena loo dhigo dadka saaray in meenada lala kiciyo as ayaga dhan ay wada go'aan aan hal hab laga helin oo laga aaso maanta Soomaaliya meel fiican ay joogtaa qolada ciyaartoyda ka maqan waqtiyada soo socda waa la keeni doonaa qaatumo iyo reer Puntland waa la keeni doonaa tan hadda socota waxaan ku baaqayaa in sideedii ay ku dhamaato kalgo bulsho yaan la abuurin caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho reer Koonfur Galbeed kama maarmaan dadkana walaalo waay
yaan la kala goynin.